دولة دكان يا يساك هكي سيدامان دولي مادية دا ديار دها تاكا كان يمادة دالك سوماليا مركا لغا ريبو ديار دها قرام دا ميدوبي يكوى غرغاركا ورباهن تكان يا يكوى ورانتاي ان دولة دا جوجي سي دولي مادية دا سوماليا اسلام مركان وحساك لهاكي يي ديار دا داد شعبه ودي وكو سعدي مغالة دا مقدشو اي عاصمت دا سوماليا talabadan ay qaaday Kenya ayaa saameyn weyn ku keenay karta dhaqdhaqaaqa dadka ee labada dal iyo diyaaradda gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo ka diiwaan gashan dalka Kenya hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in aan la fasixin qaadka ka iman jiray Kenya kuna wargelisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka miro ay mamnuuc ka tahay dalka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qamaystii la soo dhaafay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dawladda Kenya kadib markii labada dal heshiis gaareen kaasi oo ay ka shaqeysay dawladda